strike from Aaron Ramsey. Arsenal are back in front, but they're having to work for it now. Well, it's a stunning volley, but Jenkinson did brilliantly to pick him out. If you watch when Jenkinson gets the ball, Aaron Ramsey's got his arm up looking for it. Just watch Ramsey in the edge of the box here. His arms go up. nala falanqayn doona ciyaarihii caawa sidii ku dhamaadeen maanta oo sabti ah marshiibka sidii loo kala badiyay haba ahaatee waxa wada ciyaar maanta Sunderland oo gurigeeda ku martigelin. Go on, help yourself son, he still got so much to do. But Jenkins اللقطة الحكم يشير إلى ركلة جزاء شوف الهفة الدفاعية وهنا اللقطة من هذا falanqaynta ciyaaraha waxaan ku hormari doonaa naadiga Arsenal iyo taageeraha weyni Arsenal oo sidii Abdishakuur. Abdishakuur sidoo aragtaa kulanka maanta ee qiimaha badnaa ee derbiga ahaa ee Sunderland iyo Arsenal. Arsenal oo marti u ah Sunderland oo saddex iyo hal uga soo badisa gurigeeda. Qiyiro aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ETV-ga Arsenal. Wallaahi ciyaarta maanta dhacday ciyaar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Arsenal oo soo iibsatay Mas'uud Ozil oo soo iibsatay fabulous volley. Diakite trying to get out to squeeze, can't get there quickly enough. And boy, did Ramsey punish them. Wilson nearby. Ramsey. Ozil. Giroud. Ramsey. Fabulous football. Aaron Ramsey scores again. And that was just wonderful to watch. Well, they've had a tough man running all day, Arsenal, and Aaron Ramsey's on the move. When Ozil's looking for Giroud, Ramsey's already on his way here. Ozil to Giroud, Ramsey well on sight. Time to take a touch and open his body. Wonderful piece of football. These little triangles that Arsenal use so well. hoggaanka si ay ku qabato way adkeed oo walba naadi adag haddana nasiibkeedu muu noqon jiro naadiyaasha hogaamiya dhibcaha wiga waxa hogaaminaya naadiga Arsenal. First half has brought them a vital two goal cushion. Super piece of football. Premier League bilowgiisa waxay noqotay kulan aad cajaab u ah. Arsenal saddex Sunderland gurigeed ugu soo dhiibtay kasta hore aan loo arkin ama muddooyinka aan la arkin. Waa tahay taageer Arsenal waa tahay sanadkan Champions League iyo to extend their lead, something they should have done in the first half. They've got where they wanted to be. Quick break this from Arsenal, although they've lost their way somewhat. Here's Ozil. Team Premier League. kulmadiis aad iyo aad adag u noqdeen. Tottenham oo isleystay Liverpool hadda la celiyay ayaa inta soo hadda hoggaanka u heeno game-keeda oo soo yeedhay. Arsenal hit the front early. Olivier Giroud continues his early season scoring streak and his habit of opening the scoring. Well, it's all down to the first touch of Ozil. A wonderful first touch. Arsenal oo sagaal dhibic horyaalka ku hogaaminayo saddex gool gurigooda ku soo badisay. Waa tahay waxaan jecelnahay meesha hadda waqti in Arsenal kulan kalabaad Manchester United Chris Blas oo laga eego ku dhamaatay Manchester gurigeeda la joogay. Chris Blas waa naadir oo hadda Zerbiid ka soo baxay. كان الحكم يواجه ايضا اوه كرت احمر على اعتبار بان اشرم فان بيرسي يريد ان يفرد ذراعي فان بيرسي فان بيرسي يفرد ذراعي ويحتضن المرمى فان بيرسي يواصل التسجيل فان بيرسي يحرك الشباك والمشاعر والقلوب والحناجر وينتزع اللاهات في المدرجات من ركلة جزاء هم بحاجة إلى أي هدف من أي وضعية ومن أي طريقة مان يونايتد يسجل في الوقت بدل الضايع عن طريق ركلة الجزاء هنا الاشتراك مع ديكويم وهنا السقوط وهنا ركلة الجزاء والكرت الأحمر الذي يحصل على بلس كرة ثابتة للجولدن بوي روني يتقدم روني بيلعب لكرة باتجاه المرمى الله من يقول روني روني
بقاء الصيف، بقاء روني، بقاء روني لن يترك الفريق، وهو بالنسبة لهم هو الطريق، لن يغير القميص، وهو جزء من الشعار. الجولدن بوي يقدم هدية للسر ويحتفل بالتالي على طريقتهم. الجولدن بوي ونيدا ينورشيسا وكبشكر ان وما سنتهي ان مانشستر يفوز بلاس هلكاس انا اقول سيسعونه ان خضك سدحات اما ناديك سدحات وقلوك ايفرتون مرتدك وها ادوى جلسي وهل ايفرن لو قراعي A great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith. Oh, talk of it coming out the blocks. Naismith, they've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith. They've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith. They've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith. They've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in. Stephen Naismith, they've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith, they've got a great time to score. And Jelovic! And it is headed in by Stephen Naismith. خلاص سيداس من كل موبه نوع ملنا دعوة شئنا إن إبر إبر يكون نمطي إنك سو جروج مان سيتي إن جروج ستوب للجوجي وإن مان سيتي أيضا إبر إبر يبعد قاطي هذا بوا حن حال كان إن هذا نكوسو جوبينا برنش كني بونس كني اللي بعاه حال كي يكون نمطين بونس كوا حم كمان السنة كان ومدوين كان بعنا لكن نادي أرسنال والسجال اللي بعده يتوتنهام وكان xalaga yaba saddexdeeda dibcod ay ku darsato 12 Arsenal baawur ka dii yusatan hanba Manchester City iyo Man United iyo Chelsea Stoke iyo Newcastle ayaga min toddoba dibcod ay leeyihiin si ay u kala horeeyaan waxa kaalinta koowaad ku jira Arsenal 9 Tottenham 9 Liverpool 9 oo kulan baa ku yahay Man City oo toddoba leh Man United oo toddoba leh iyo Chelsea oo lixaad ku jirta oo toddoba leh Stoke oo iyadana toddoba leh Newcastle oo toddoba leh ajeeb lambarkaas waa la isku wada heystaa hadaba daawadayaal waxaan halkan ku soo afeerinay barnaamijkeenii oo martida noogu ahaa Mr. Cabdi Shakuur, Yusuf Cali iyo TV Alsan barnaamijkeenii faaqidada ciyaaraha. Waxa barnaamijkeedii soo diyaariyay anigu waa Mr. Qaliir oo qalooc waxa ay la qeyb qaatay Cabdi Shakuur iyo Farsamee Khan, Umar Tijer iyo Kamil Maxamed Abshir Wadka. Waxaasna meesha ka maqnay studio-ga ama isku dibaday dirridaha barnaamijka Maxamed Bishaar iyo Corner Maahi. Dhammaanteen isku duwan cadaalaya daawadayaal sidaas iyo nabadgelyo بالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.